بسم الله الرحمن الرحيم. ومهاسين حلبانه شرفت له افكارته كديبتي اما سؤالها نغا ويديي شرحيغا وانا سو دوينينا وحان اسكو داي انان كجوابو سؤاله لي ويدي اني غو وخي اسله اسكو قبانيا سؤالو سو نوقنوقدي بان اركي كميت هي سؤاشا la yiraahdo iyo sharciigani ma wuxuu qoseeyaa ciidamada iyo shaqaalaha kale mise rayidku kaliya qoseeyaan siyaasiyiintu ma soo galayaan siyaala kale duwan loo dhigay laakiin isla hal su'aalaha hadal jeedintaydii horena way aan ku qeexay baaxadda sharciigani si cad baan ugu qeexay sharciigani waxa uu si gaar ah u qoseeyaa shaqaalaha rayidka ee dawladda ma qoseeyo ciidamo ma qoseeyo siyaasiyiin iskoobka wasaaraddeedana maba aha arrimahaas annagu shaqaalo ha rayidka ah baanu maamula kaasu markaa quseeya intaasu ku kooban yahay weliba federaalka ah ayuu ku kooban yahay iskoobkiisa markaa ama baaxaddiisa ama seeraha sharcigu waa mid cayiman oo ku cayiman shaqaalaha rayidka ee dowladda ee ku jira diiwaanka shaqaalaha rayidka dowladda federaalka su-aashaas taa weye arrimo badan buu xildhibaan cabdillaahi taabtay oo u badan eray bixinta iyo su-aalo iyagu gudaha quseeya oo kolley hadhowna laga doodi doono arrimaha kale su-aalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah eray bixinta marka laga hadlayo erayga naafada waa run naafadu marka aynu ka hadlayno ama il xuquuq dhanka aadanaha marka aynu ku eegno ama human rights waa eray runtii si u mutaxan oo aada waayadan dambe looga leexdo oo eray bixino kale la isticmaalo oo fara badan ay ka mid yihiin dadka baahiyaha gaarkaa qaba iyadoo runtii loo turayo dadkaas eray la difan oo ka qurux badan in la isticmaalo weeye laakiin wacyiga ama contextka eriyada marka aad ka hadlaysaa runtii had iyo jeeraale ku go'aaminaysa erayga aad dooranayso marka aada sharci guud oo ka hadlaya dad naafa ah ama baahiyo gaara qaba waa sax in la qaato erayga baahiyaha gaarka ah dadka qaba laakiin waa hadda xaaladda aan ku jirnay annagu waxaanu ka hadlaynaa wax la xidhiidha howlgabka tusaale ahaan qof isaga oo shaqaynaya qof horta marku wuxuu ku mutaysan karaa naaf iyo maxaan ku lahaa howlgabka inuu da'dii howlgabka gaadho muddadii loo baahnaana shaqeeyey waxaa jira oo naafadan halkan soo geliyey dad aan shuruud aan ahayn ku mutaysanaya inay howlgab helaan waxaa ka mid ah qof isagoo shaqada qaranka ku jira oo shaqaynaya shaqada ku dhaawacmay oo shaqada lafteeda dhibaato soo gaarsiisay waa in la qiimeeyaa marka sharcigaana qeexaya in shaqo dhaawacaa soo gaadhay qofku darteed aanu shaqo qaban karin haddii taa la caddeeyo oo dhakhaatiirta iyo guddiyada loo xil saaray ay caddeeyaan wuxuu yeelanayaa xuquuq howlgab bikoos ma shaqaysan karo marka halkaa markaan ka hadlayno waa dhaawac iyo dhibaato shaqada la xidhiidha weeye oo soo gaaray haddii markaa la yidhaahdo qofkii baahi gaaraa ku dhacday fahankeeda iyo tafsiirkeedu aada baad mooddaa inuu u fogaanayo sababtaa darteed baanu si aan u caddayno oo si specifica uga dhigno horta ereyga u dooranay laakiin mooganaan nagama ahayn ah xasaasiyadda ereygu uu leeyahay la xidhiidha laakiin golaha ay u taallaa haddaa isla garataa in saa la yeelo waa qaadanaynaa ereyga u hadhe ama dhaxal marka laga hadlayo iyada lafteeda waa ka soo doodnay xataa waxaa nagu kaliiftay inaan culimada weydiinno taladu waxay noqotay dhaxalku inuu mawduuc gaara oo specific area quseeye yahay kan inaanu dhaxal noqonahayn qoxani uu yahay dheef uu qofi lahaa dheeftaana dad gaara oo specific oo kooban oo dadkii dhaxalka ka duwan qaabkii dhaxalka loo mutaysanayay ka duwan inay yihiin marka er ahaan qofka u haraya dheeftii qofkan u ururtay marka uu meesha ka baxo qofkii u xigay ee u haraya oo dad kooban oo sharciga lagu qeexay ah inay yihiin baa isla garanay laakiin waa ka doodnay culimmaduna waxay ku taliyeen inaan dhaxal la odhanin dadkii aan la tashanay
arinta boqolkiiba shanta dawladda ku darayso iyo lacagta dadka mushaaraadka hoose qaata tusaale ahaan 200 horta waxaan rabaa inaan caddeeyo oon tilmaamo marka hawlgab aan ka hadlayno ma aha wax hal mar qofka la siinayo 200 buu xildhibaanku tusaale ahaan soo qaatay wax hal mar intay ururaan qofka la siinayo ma aha waa shahar wax joogto ah oo qofku bil walba u soo dhacaya inta uu nool yahay oo dhan hadhow marka uu dhintana dadkiisi u harayaasha aan u bixinay u harayaan marka waa lacag joogto ama noqonaysa marka wax kuusan oo mar la siinayo way ka duwan tahay taas 5% ama 500 shan way yar tahay anaga waxaan ku saleynaynay in marka 500 shan qofka aasaaska mushaharaadkiisa laga jaro dawladdu maxay ku dari kartaa si wixii isu bixiyaan waxaa noo soo baxday 500 shan inay aad macquul u tahay isna ayna ku filan tahay inay ka fargarayso ama daboosho daryeelka dadkaas waxaan tusaale idiin siinayaa dawladdii hore inta ay ku dari jirtay 300 ahayd marka infacti kor baaban uga kacnay annagoo ku salaynayna xisaabaadka hadda jira iyo dadka aan islaynay way howlgabayaan iyo baahida ay loo qabo in la buuxiyo marka 500 way ku filan tahay waanay dabooleysaa arrinta maalgelinta oo sharcigu ka hadlayo waxaa horta sanduuqa lacagta ku jiraysaa ama sanduuqa howlgabku waa lacag waa xuquuq qof muwaadina oo shaqaystay oo soomaaliya leeyahay marka waxay u baahan tahay taxadir gaara si lacagtaas meesha ay gelayso iyo maxaan ku idhaahdaa khataraha ku gadaaman loo hubiyo in siyaasad u gaar ah maalgelinta arrimaha la xidhiidha howlgabka ama pension policy pensionka in siyaasad u gaara iyo sharci golahani ansixin doono in lagu maamulo waa taariikhduna waxay ina faraysaa hore inay u dhacaan dawladdii hore qaladaado noocaas oo kale ah oo shaqo xuquuqo ururay oo dad u ururay inta maalgashi lagu sameeyey meel markii dambena loo raaca la waayey oo dadkii waxaa lahaana aanay wax dambe ka helin sidaa daraaddeed waa in la hubiyaa in aan meelaha la gelinaya aanay noqonin meelo khataro ka iman karaan lacagtaasi ku lumi karto eeriyooyin gaara oo la hubiyey inay retainka ka soo noqonayaa sarreeyo oan marnaba khasaare dadka u soo jiidahayn inay jirto in la hubiyo waa loo baahan yahay taana waxaa jaangoyn doonta siyaasad iyo sharci gaara oo maalgelinta la xidhiidha hawshan ogolahan iman doona haddii ay eebaydmo taasaan ku kobcin doonta runtii in arrintaas waxaan filayaa su-aalahu inay inaha u badnaayeen haddii aan wax ka tegin waa mahadsantiin aad iyo aad baa mahadsantiin Mukhtar Saajid السلام عليكم ورحمة